بندق عروت كا إنجليني كسوماليات دي لبكون أفر لبعتنكا يا ما أنت وح لقو قبتي مجلة مقدشو وحنا كقاب جلي مسؤولين كتير صندول الصومالية قارك مدة شركة ده كشقية اسمها شجريها أسرقة شركة ده إزجارسينتا قارك مدة جمع ده الضلكة أقويها إنه خوين للينيرو يقابها كل الدوانة بالشدة بنيجنا يا وح حوج لجوس عريجي خرمك اسمياش عسرجة أهي ضلك حوجين تحرف ضها أي فرصة ما ضج عنك وجهرين وحمدشان كهلي قدوميها بنيج عروتك إنجليك الصوماليات مضن ساعد علمي عبدي وامضل بنيج عروت سنة كي كوبر وجهي دي كوبر ويسوجيرتو دهفر iyo sanadkiisii koobad waxaan guud ahaan kambaniyadii aan halkaan dabcan maanta madashaan suurta galiyay inay wax ku soo bandhigaan si guud wajigii koobadna bilaabay madashaan oo ah madal engineering oo noqon doonto mid horumarisa isku xirka dhammaan engineeringka fursad abuurka mustaqbalka fogna aan ka leenahay ina door muhiim ah ku yeelato engineering-ka agaasimaha waaxda farsamada gacanta xirfadaha shaqada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mudane Salaxuddin Guutaale ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay bandhigan sida uu ognahay injineerada waxay qayb lixaad ka qaataan abuurista fursadaha shaqada oo ay u abuuraan dhalinyaro Soomaaliyeed sidoo kale injineeradu waxay ka qayb qaataan qurxinta horumarinta bilicda dhismooyinka magaalooyinka dhismooyinka sida arkayna halkan muqaalada halkan aan ka daawaneynay waxa ka faa'iideysto xirfadlayaal Soomaaliyeed oo kala duwan intee socotay munaasabadan ayaa waxa madasha lagu soo bandhigay dad cilmiyeed looga hadlayay waxyaabaha sababa in ay si dhaqsi ah ay ku dumaan dhismayaasha dhaadheer ee inta badan laga dhiso caasimadda iyo waxyeelada ay geystaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadaha ka shaqeeya dhismayaasha guryaha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyay waxyaabaha ay ku soo bandhigeen munaasabadan Somali Engineering Expo libaanaga waxa way ka mid ah sponsorniska barnaamijkan sanadkiisa koowaad inaan ka soo qayb galno waxa way aad ino farxad gelinay waxaan ka soo qayb gali doonaa insha Allah shaqada samaynta markasta waxay u taagan tahay dhiirigelinta ardayda Soomaaliyeed iyo wax kasta oo horumar u ah wadanka waxaan maanta ka soo qayb galno Somali Engineering Expo anagu mahadcelinayna madaxda dhamaan waxaan aad ugu sii faraxsanahay inaan bandhigii productiyada dhamaan shirkada ay taalo aan soo bandhigno shirkadu waxay ka shaqeysaa laba qayb weeyaan qayb waa home appliances guryaha inay qalabayso iyo cool systemka aad ugu faraxsan inaan maanta ka soo qayb galno bandhiga carwadeedka engineering Soomaaliyeed ee Somali Export ee Somali Engineer Export ee wasanad guuraysay qabsoome aad iyo aad ugu faraxsan inaan qayb kanaan hataa ina hay ka team oo imaar ahaan waxaan noo gaarayn aan qabano services ka aan qabano waxa kamid ah architectural design ugu dambeyn professor maxamed umad dalxa ayaa soo xiray munaasabadan waxana uu fariin u diray ganacsada Soomaaliyeed dhalinyaro maanta waa xilligi waqtiga dalka ee la idin sugayay waqtigeedii iyo maanta xilligii ee adkaa ee Soomaaliya waxay soo martaba nabaradii gaaray waqtigii ay ka bogsoon lahayd ayaa maanta la taagan yahay Abdirashid Maxamuud Maxamed warbaahinta qaranka Muqdisho